قال يا صاحبي الكل شو دواد وركع عالم كيس ومالي ذا خذ بدأ وقوة وين ورك يقعد كذا وندون تانا وحكم دا ودقي ورجل وزارة صروب له صاري باريسا أفقم بيجي دعسو بيك دعيم حفيز كرجل وزارة الصومالية ويرسن شنسر قال والله شجعين كدل بين أفقم بيجاسي مقعية ذا رجاسي يولي بطريها عيدا كا حوق ذلك جنرال هدوء ولقى عصري إن رجاسي إي ماذا مارين تسبتي ذا حفيز كرجل وزارة حكومة الفدرال كي الصومالية طب حوقتي يقود بيسي باري تانكا يا هلكا اللغة هلقى شايان ديسو قد بندونا يدو سراكيش قار اي ديدين اسلاماركانا اي كبحسرين فيلا صوماليا كواسو لغو تومي ايني كدن بيان افغان بيغاسي سيدو كالي داو ديال وحان ايدن لو داقي دونا ابابل كبنان بحو قن او مانتا كان عيا مقالادا مغدشا او سعدو يدو مركاسي امان كسيوين لو ادكي اسلاماركانا عيدن كي اوغو بنا اي دولاد فدرال كاي صوروب تودوين كواوين اي مقالادا مغدشا gaadiid kiya dadweynaha oo markaasi wadooyinka qaar loo diiday inay maraan iyo isku dhacyo laga cabsii qabay inay dhaxmaraan dadkaasi banaanbaxa dhigaya iyo dad ka soo horjeeda oo taageersan midowga musharaxiinta Soomaaliya sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi laga diidan yahay inuu si guud u la wareego amniga guud ee dalka maadaama shirka wadatashi qaran ay ka socdo magaalada Muqdisho oo maalintii afraad galayna ay markaasi maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ra'iisul wasaaraha ka diidan yihiin inuu la wareego amniga guud ee dalka ee isla markaana uu ku koobnaado arrimaha doorashooyinka. Intaas idaawadii waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxay ku soo dhawaataan iyagoo fidsan. Aynu ku bilaawnay wasiirka Gaashaandhigga ayaa qoraal u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu kaga dalbaday in loo yeero ilaa ishan sargaal oo ciidan warqad qoraal uu soo diray ayaa u dhigan in saraakiishan oo lagu tuhmay dhacdadii 27-kii December uu ra'iisul wasaare Roble ku sheegay isku day la damacsanaa in lagu la wareego xafiiska ra'iisul wasaaraha iyagoo ay ka dambeeyeen saraakiishan ayaa waxaa ku jira taliyaha guutada 17-aad iyo abaandulaha guutada Koofi Casta oo ah ilaalada madaxtooyada Soomaaliya gudiga baaritaankan ayaa tan iyo markii la magacaabay ku hoolana su'aalo weydiin iyo xuquuroorin la xiriira qaabka ay wax u dhaceen iyo cidda qorshahanka dambeysay isla warqadda taliyaha xoog ayaa laga codsaday in saraakiishan maalinta Sabtida ay taariikhdu tahay 8 Janaayo saacadan oo ay tahay 10 barqanimo lagu soo ama soo gaaraan xafiiska wasiirro dawlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha si ay ula kulmaan gudiga baaritaanka ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha kuwaas oo maalmihii u dambeeyay su'aalo weydiin wada hadaba saraakiisha looga yeeray xafiiska ra'iisul wasaaraha ee lagu tuhmay inay ka dambeeyeen afgambigii dhicisoobay 27-kii December ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ahi koow Gaashaan la sara Xasan Aadan dhicis taliyaha guutada 17-aad laba Gaashaanle Shaafiic Nuur Axmed Abaandulaha guutada 17-aad saddex Gaashaanle dhexe Cabdi Yasiin Cali Kooshin taliyaha ururka 6-aad ee guutada 17-aad afar Gaashaanle Xasan Duwane Cumar Cabdillaahi ururka 6-aad iyo shan laba Xidigle Muuse Maxamed Cadow Shaarib taliyaha koox hurinta gurmadka ururka 6-aad hadaba gudiga wuxuu ku shaqeeyaa xafiiska wasiirro dawlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaana si xushmad leh lagaaga codsanayaa in saraakiishaasi waqtiga loo cayimay gudigaasi ku yimaadaan ayaa lagu yiri warqadda loo diray taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal Udwa Yuusuf Raage ee kasoo baxday xafiiska mudane Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ah wasiirka Gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xisada u dhaxaysa ra'iisul wasaare Roble iyo waliba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareereysa iyadoo laga yaabay inay isku beddesho waji kale oo dagaal isla markaana dhexmara ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa badbaado qaran oo garab siinaya ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka ee Soomaaliya saraakiishan loo yeeray qaarkood ayaa la sheegay inay diideen inay tagaan xafiiska ra'iisul wasaaraha si su'aalo loo weydiiyo arinta baaritaanka ayaa waxaa ka taagan dood adag iyadoo gudiga loo xilsaarayna ay markaasi ku guuldareysteen in baaritaan dhab ay sameeyaan geesa kalana sida aan ogaanay waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabul banaanbax lagu taageeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay suurtagal tahay in maanta oo markaasi Khamiis uu ka dhaca magaalada Muqdisho
banaanbaxa waxaa abaabulaya xubna ka tirsan maamulka gobolka banaadir waxa uu ka socdaa degmooyinka kala duwan ee gobolka iyadoo dadka si hoose loogu qancinayo inay ka soo qayb galaan banaanbaxaasi xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in cali yare cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka banaadir uu si gaar ahi gacanta ugu weyn ka geysanaya abaabulka banaanbaxa la doonayo in taageero loogu muujiyo farmaajo taageerada farmaajo ka sakow banaanbaxa ayaa sidoo kale la doonayaa in lagu cambaareeyo beesha caalamka looguna sheegay inay faraha kala baxdo arrimaha soomaaliya waxaana dib loo soo noolaynayaa sheekadii shisheeye nacaybka ee uu farmaajo ku soo galay siyaasadda soomaaliya balse been noqotay kadib markii uu ku xirtay itoobiyaanka uu sannado badan weeraeri jiray ka hor inta aanan la dooran abaabulka banaanbaxan ayaa ku soo aadaya iyadoo muqdisho ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare roble iyo madaxda shanta maamul goboleed ee dalka waxaana miiska saaran hanaankii amniga qaranka loogu wareejin lahaa farmaajo wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay afgembigii la sheegay in farmaajo uu soo abaabulay ra-iisul wasaaraha waxaa dhalatay dood xoog leh aan weli miro dhalin taasoo ah in farmaajo laga wareejiyo awoodda hogaaminta amniga qaranka madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa diiday in farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka halka ra-iisul wasaare roble iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ay u xusul duubanayaan sidii amniga guud ee dalka loogu wareejin lahaa iyadoo ra-iisul wasaare roble arrintaasi uu ku guuldareystay ugu dambeyntiina dhawaaqaaga dhulmaara ayaa dhagaysi waacan allow si wanaagsan hohowshiina ay ku fusho nima ilaahay karaami ay laguma karo qeere iyo farmaajo iyo dadka daba joogo iyo dadka daacsan waxaan u rajaynayaa guul barwaaqo bashbash waxaanan u soo baxnay maqaamka muqdisho oo maantay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay go-aan ku gaareen inay muqdisho maqaamkeedii ay siiyaan waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa markii ay soo gabagabeeyeen kulamadii gaargaarka ay la yeelanayeen danayaasha siyaasadda iyo bulshada rayidka waxay gelinkii dambe ee shalay si rasmi ah u gudagaleen dooda ku saabsan arrinta amniga iyadoo madaxda ay soo bandhigeen aragtidooda la xiriirta amniga iyadoo ku kala duwanaayeen qaabka loo dhigayo dooda ugu weyn ayaa ka yimaanaysay ra-iisul wasaaraha oo ahaa in haddii aanu mas-uul ka ahayn amniga guud aanu doorasho la qaban karin waxaana uu tusaale u soo qaatay wixii dhacay 7-20 December ee la doonayay in si xoog ahi lagula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Puntland Saciid Dane ayaa si weyn ugu taageeray ra-iisul wasaaraha arrinta amniga inuu mas-uul ka noqdo halka madaxweyneyaasha Galmudug Hirshabeelle aanay mowqifkooda caddaynin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo markii horeba diidanaa in uu markaasi shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha ayaa la aaminsan yahay inay aragtidiisa ku salaysan tahay mowqifka Villa Soomaaliya ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Roble gudaha daawadayaal warkeed kala socoteen channelkan waa nagayntaa.